for det ble jeg flyttet til et sted som heter Vestre Slidre, og det er der jeg begynte å... Hva har ordet skjedd? Sannetki kunne jeg seg alvor og lykke den i siden din. Hva har ordet skjedd til han kunne kjøre i vodden til Norge? Sida u daabacay bangiga adduunku isaga iyo qoyskiisuba waxa ay ka carareen dalkooda hooyo ee Soomaaliya sanadkii 1919kii kadib dagaalkii sababay burburka dalka iyo kala yaaca dadkiisa sida qurbajoogta lamidka ah qaarkood kama dhicin nolosha ee waxa uu ka faa'iideystay waqtiga iyo wadankiisa iyo ogolaanshaha iyo aqoonsiga qaxootinimada waxa uu ka baxay jaamacadda University of Oslo waxa uu ka mid noqday dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda qaxootiga iyo soo galootiga waxa uu dhowr sano la shaqeeyay golaha qaxootiga ee Norway ama NRC waxa uu ka qabtay dhowr xil oo gaaray heer maamul sida uu qaybsanaha wadan iyo maamulo goboleed 2014 waxa uu ku biiray shirkadda Som Oil and Gas waaxda Afrika ayuu ka gaaray xilka maamulaha fulinta ilaa nasiibku u soo xambaaray inuu noqdo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya sanadkii 2017 Xasan Cali Qayragedi 42 bil kadib waxa uu shaaciyay inuu yahay musharaxa madaxweynaha 10aad ee jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee doorashooyinka madaxtooyada sanadka 2021 hadaba waa maxay guulaha u suura gelin kara Xasan Cali Qayra inuu noqdo madaxweyne? Kuwe ayaasa kamida gaabisyada iyo caqabadaha ku hor gudban ama ka hor istaagi kara inuu beddelo madaxweynihii ka dhigay ra'iisul wasaaraha kuna faanay inuu keeno nin ka fiican ha yeeshee 3 sano iyo bar kadib soo dhaweeya go'aankii siyaasiyiinta qaarkood ay ugu yeereen waali iyo waraar wada jira kaas oo in ka yar 10 daqiiqo ku soo afjaray xilkii iyo kaalintii siyaasadeed ee Xasan Cali Qayre ka joogay xukunka nabad iyo nolol taageerayaashiisu waxa ay u yaqaanaan siyaasi hal adag hirgelin kara waxa uu doonayo isku hayn kara kooxdiisa shaqada isla markaana awoodo inuu la jaan qaado xaaladaha cakiran iyo cabursanaanta siyaasadda sida ay u haystaan waa nin yaqaan kasbashada saaxiibada siyaasadda mudaysan wax walbana u samaynaya sidii uu u xaqiijin lahaa ujeedooyinkiisa mucaaradkiisu waxa ay u arkaan inuu ahaa ul weyn oo ku jirtay gacanta madaxtooyada taas oo loo adeegsado hadba ciddii loo arko inay halis ku tahay xukunka nabad iyo nolol waxa ay u yaqaanaan inuu ahaa adeega daacad ah oo ay adag tahay in isaga oo kale uu helo madaxweyne farmaajo waxa ay ku xantaan inuu yahay jilaa ama aktar sare oo kadib marka uu qaato layliska awooda inuu jilo xitaa wuxuusan aaminsanayn waxa ay ku sheegaan inuu dhibco hoose ka keenay siyaasadda ku dhisan qabiilka iyo ku tiirsanaanta beelaha sidaas awgeed waxa ay u arkaan inuusan lahayn dareen xeeriya maaraynta arrimaha culus ee siyaasiyiinta qaarkood ku reeba saameyn siyaasadeed oo xun middii uu yahayba Xasan Cali Qayre muddada uu hayay xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda waxa uu isku dayay maaraynta dhowr arrimood oo waaweyn kuwaas oo ay maamuliddooda ku adkayd 12 ra'iisul wasaare oo ka horreysay muddada dib u kabashada waddanka isaga iyo madaxweyne farmaajo oo baryahaas isla hayay waxa ay muujiyeen waxoogaa inay ka faa'iideysan karaan xiisihii iyo farxaddii lagu soo dhaweeyay doorashadii madaxweynaha waxa ay sameeyeen abaabul iyo isku dubarid weyn oo ujeedkiisu ahaa inay helaan taageerayaal ka mid ah dadweynaha caadiga ah kuwaas oo jiira dhammaan siyaasadda mucaaradka waxa ay isku dayeen inay isdhaafiyaan dhammaan dadkii ku jiray xukunkii ka horreeyay madax iyo shaqaalaba xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed khaasatan gobolka Banaadir taasina waxa ay keentay inay waqti iyo wax dheef badan geliyaan barabixinta dhowr qofood oo uu ka mid ahaa garyaqaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari guddoomiyihii golaha shacabka dad badan
waxa ay qabaan in khayr ahaa mishiinkii dhaqaajiyay ololaha eriyada jawaari wagaas waxa ay xildhibaanada qaar kood la ahayd in xukuumadu ku duushay golaha shacabka kadib markii ay nabad iyo nolol u aragtay jawaari inuusan la jaanqaadi karin siyaasadda xawaaraha sare ku socota ee xukuumadda hardan iyo fawdo siyaasadeed kadibna jawaari waa iscasilay waxa uuse uga tegay nabad iyo nolol eeda u waaweyn oo ay ka mid ahaayeen in xukuumaddu halkii la xisaabin lahaa ay iyadu keentay mooshin ka dhan ah isla markaana diiday in xeerka lagu dhaqmo ayna geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay inuu banneeyo xilka guddoonka golaha shacabka haddii ay sax tahay xasan cali khayre arrintaas waxa uu u maareeyey sidii madaxweynuhu doonayey kadibna waxa uu oggolaaday in wasiirkii difaaca ee xukuumaddu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka taas oo dad badan kala dhignayd in aragtidiisii difaaca iyo gaashaandhigga uu u wareejiyo baarlamaanka halkaasna uu ka sameeyo aragti difaac oo dahaar adag u samaysa xukuumadda maadaama arrinta nabadgelyadu ahayd balaayada iyo imtixaanka adag ee ka hor yimaada xukuumadaha nabad iyo nolol waxa ay la timid barnaamijka xasilinta caasimadda oo ahaa hal abuurka sababay in nolosha caasimaddu cakiranto ha yeeshee wasiirkii amniga saaxiibkii ganacsiga ee khayre iyo ciyaaryahankii kubadda kolayga xildhibaan maxamed abuukar islaaw oo dad badani ugu cudur daaray inuu hayay shaqo aan ahayn tiisi waxa uu waayahaas sheegay in dadka ka cabanaya xirnaanshaha jidadku ay yihiin xubno ka tirsan al-shabaab oo soo dhex galay dadweynaha iyaga oo isku dayaya inay ka hadashiyaan dadweynaha waxaa suurtagal ah in hadalkaasi ahaa ilduuf siyaasadeed oo sababi doona in la laalo ciidankii xasilinta lana kala diro nabad sugiddii hubaysneed ee wadatay magaca nisa kadib cabaadka iyo salowga dadka caasimadda oo cirka isku shareeray sideeddii bil ee ugu horraysay xukunka nabad iyo nolol waxa ay ku dhammaysatay qabashada munaasabado waaweyn qaraxyo iyo weeraro sababay dhimashada dad karu dhaafay 800 oo qof inta la diiwaan geliyey caburinta waddooyinka iyo khudbado lagu laray wadaniyad iyo beerqaad arrintu waxa ay si walba u dhabaqday casirkii 14 Oktoobar 2017 waa weeraradii isxigay ee isgoyska Soobe hoteelka Naasa Hablood 2 iyo weerarkii lagu qaaday dugsiga tababarka booliiska ee sareeya Gaas Cabdi Kaahiye Faarax Harag Shabeel sida uu sheegay Cabdullaahi Maxamed Shirwac guddoomiyihii guddigii gurmad qaran inta la ogaaday 656 qof ayaa ku dhintay qaraxyadaas waxaa ku dhaawacmay 304 waxaa ku hanti beelay 364 qof waxaa ku agoontoobay 1547 caruur ah waxaase dhacdadaasi maskaxdooda raad iyo saameyn xun ku reebtay malaayiin qof oo Soomaali ah inkasta oo qaraxyada iyo weeraradu ka socdeen guud ahaan waddanka ayna ku badnaayeen caasimadda ka hor xukuumadda nabad iyo nolol haddana waxa ay la tahay rag badan oo ku jira xukuumadda in la sii ogaa in habka loo wajahay maaraynta nabadgelyada dadka iyo jidadka la adeegsaday iyo nuuca dagaal ee la wajahayay inay aad u kala duwanaayeen marka la joogo aragtida la dagaalanka koox aan lahayn astaan lagu garto xeesha iyo tabaha falcelinta doorashada iyo go'aankii khayre ee ahaa in Maxamed Abuukar Islaaw qabto wasaaradda ugu culus uguna xasaasisan waddanka ee ammaanka qaranku iyo sii joogtaynta go'aankaasi waxa ay dadka lafagura nabadgelyadu ku sheegeen gef siyaasadeed oo ay sii adkaysay kala saarid la'aanta saaxiibtinimada labada nin taas oo ay suurtagal tahay inay sii calwisay siyaasadda iyo qiyaasta laga qaatay sida xukuumadda khayre ula macaamishay nabadgelyada caasimadda arrinta kale ee sii dhabqisay xaalka isla markaana sababtay in xubno badan oo ku jira golaha wasiiradu ay karhaan khayre waxa ay ahayd
hirgelinta go'aankii adkaa ee Xasan Cali Khayre ku gaaray in wasiirada iyo agaasimayaasha wasaaraduhu ay ku ekaadaan mushaarkooda iyada oo lacagta socodsiinta hawsha wasaaradaha laga xanibay inay maamulaan agaasimayaasha guud, taas beddelkeedana loo ogolaaday inay soo tabiyaan shaqada iyo baahida wasaaradeed ee ay qabaan, kadibna loo fududeeyay helidda adeega ay u baahan yihiin iyada oo aanay maamulin haba yaraatee qarashka ku baxaya adeeggaas iyo fulintiisa. Waxa uu ahaa go'aan ka horseeday col iyo cadaawad ka dhex taagnayd wasiirada iyo agaasimayaasha qaarkood oo dhinac ah iyo Xasan Cali Khayre oo dhinaca kale ah. Go'aankaas waxa ay dad badan oo madax bannaan oo dhaqaalaha iyo maamulka ka faallooda ku sheegeen inuu aad ugu fiicnaa waddanka, balse uu ahaa bamka sababay in Khayre noqdo saaxiib laawo siyaasadeed. Taasna waxaa loo arkaa inay qayb ka ahayd sababta sida sahlan looga takhallusay Xasan Cali Khayre. Laba sano iyo dheeraad kadib, Xasan Khayre waxa uu fahmay in saaxiibtinimada siyaasaddu aysan ahayn sida wadaynimada nolosha, isla markaasna saaxiibada siyaasaddu ay ku kala tagi karaan muddo kooban gudaheed. Waxa uu isku dayay inuu kasbado jaal siyaasadeed oo ay wada maraan jidadka ciriiriga ah. Sidaas awgeed waxa uu xiriir ka raadiyay Jubbaland iyo Puntland oo ka mid ah maamulada sida madaxa bannaan uga faa'iidaysta nafciga iyo dheefta dekedaha. Labadaba xurguf weyn ayaa kala dhexaysay xukuumadda dhexe. Socdaalka Khayre kama dhignayn, mana awoodin inuu dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosnaa waagaas labada dhinac. Ha yeeshee, waxa uu samayn karay inuu yareeyo karka iyo kulaylka siyaasadda. Waxa uu kaalin aan muuqan ka qaatay hirgelinta doorashadii buuqa iyo rabshadaha wadatay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, doorashooyinkii Jubbaland iyo Hirshabeellena. Waxa uu ka tallaabsan waayey xildhibaano ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka oo ku hayay handadaad ku saabsan inuu la kulmi doono mooshin ku shida dab siyaasadeed oo qaadan doona awood iyo dhaqaale uu baaqsan karo haddii uusan sida ay doonayaan u raacin qorshaha iyo damaca ay ka rabaan doorashooyinkaas. Bartamihii 2019 waxa uu bilaabay ololihii nabad iyo nololeynta galmudug. Sida uu ka sheegay munaasabaddii 26-ka Juun ee sanadkaas, siyaasiyiin badan oo ka soo jeeday gobolka, ugu yaraanna ka niyad jabsanaa in la gaaro guul aanay ku lug lahayn, ayaa uga dayriyay dhismaha galmudug. Waxa ay u sheegeen inuusan Khayr iyo dhaaf siyaasadeed ka heli doonin galmudug, taas beddelkeedana uu noqon doono duka cambaar leh haddii uu faraha la galo arrimaha galmudug. Mid ka mid ah la taliyayaasha Xasan Cali Khayre ayaa sheegay inay ka walwalsanaayeen saameynta xun ee ka dhalan doonta dacaayadda iyo hugunka siyaasadeed ee dadka ku kacsan ra'iisul wasaaruhu ay meelo badan gaarsiiyeen. Waxaa ka mid ahaa eedahaas inaan Xasan Cali Khayre waxba ugu fadhin xitaa dadka uu ku metelo xeerka 4.5. Sidaas awgeedna kooxda Khayre waxa ay galmudug u arkayeen fagaara ku habboon soo bandhigidda burhaantiisa, maadaama ay jireen dhibaatooyin badan iyo caqabado waaweyn oo hortaagnaa galmudug. Isla markaana muddo xileedkii koowaad ee dowlad goboleedka ku dhammeeyey yootan iyo khilaaf siyaasadeed, waxa ay la ahayd in guul laga gaaro dhismaha iyo dejinta galmudug ay horseedi karto dhigaal iyo dheef siyaasadeed oo Xasan Cali Khayre shinsado marka ay timaado waxqabad. Ku dhowaad 8 bil kadib, galmudug waxa ay gaartay dhismaha baarlamaan goboleed loo tartamay doorashada madaxweyne iyo ku-xigeen loo arkayay inay ku yimaadeen taageerada nabad iyo nolol. Dad badan waxa ay la ahayd in la gaaray guul taariikhi ah oo galmudug u aayi doonto mustaqbalka. Ha yeeshee, dhanka kale waxaa taagnaa dad badan oo u arkayay inaysan dhimanayn balaayo dhici karta mar haddii shanfar iyo calaaca lagu maquuniyey xukunkii dheeraa ee ururkii Ahlusunna Waljamaaca. Isla sanadkaas 2019 waxa uu faraha la galay dab kale oo yeeshay saameyntiisa siyaasadeed. Tirakoobka ciidanka xoogga dalka
ayaa ahaa imtixaan kale oo ku kiciyeysa waxaan iyo qayladhaan qaadatay dhowr bil tirakoob ay xukuumadda ku sheegtay inay si wada jira u sameeyeen wasaaradaha gaashaandhigga iyo maaliyadda, taliska ciidanka xoogga dalka, xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa muujiyey in tirada ciidanka xoogga dalku ay tahay 16,000 oo askari. Tirakoobkan ayaa lagu sheegay inuu socday intii u dhexaysay Noofeembar 2017 ilaa 1 Maarso 2019. Sida ay xukuumaddu shaacisay waagaas, tiradaas waxaa dheeraa askar 400 lagu qiyaasay oo dhaawac iyo tababar ku maqan iyo kuwa geeriyooday oo xaq ahaan ay reerihii ay ka tageen u qaataan mushaarkooda. Sida uu sheegay xafiiska ra'iisul wasaaruhu, waxa kale oo jiray ciidan gaaraya 400 askari oo u badan shabeellada dhexe, kaas oo ay suurtageli weysay in la tirakoobo kadib markii ay taliyayaashiisu diideen habka diiwaangelinta. Tirada ciidanka xoogga dalka ee ku jirtay galka wasaaradda gaashaandhiggu waxa ay ahayd 25,000 oo askari, kuwaas oo qaadanaya mushaar sida lagu xaqiijiyey tirakoobkii ay samaysay dowladdu. 9,000 oo magac oo ay xukuumaddu u aqoonsatay inay yihiin magacyo been ah ayaa ku jiray galka wasaaradda gaashaandhigga. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku sheegay arrintaasi inay ka dhignayd in hay'adda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku dhacday kiiskii ugu weynaa ee musuqmaasuq ee ka dhex dhaca sooyaalka iyo taariikhda ciidanka xoogga dalka. Hannaanka biometriga ee tirakoobka ciidanku waxa uu dagoobyo waaweyn saaray holoca iyo dabkii siyaasadeed ee ku shidnaa Khayre. Waxa ay gaartay inuu maro hubin caafimaad kadib dhafar iyo soo jeed dhaafay intii uu awooday. Waxa uu qaaday tallaabo kale oo u muuqatay dhiiranaan xaddhaaf ah kadib markii uu jajabiyey lacagta fulinta adeegyada cuntada, caafimaadka, sahayda iyo saadka ciidanka, isla markaana uu kala qaybiyey shirkado yaryar oo badan. Arrintii ayaa si walba u calowday kadib markii ay soo baxday in siyaasiyiin ka mida dowladda oo haystay mashaariic aan loo tartamin ay isku dayeen inay joojiyaan xawaaraha Khayre. Waxa ay gaartay inuu farageliyo mashaariicdooda isla markaasna hoos u dhigo dhaqaalaha faraha badan ee uga yimaada qandaraasyada dowladda iyo saaxiibada dowladda. Aakhirkiina waxa ay u samaysay cadow siyaasadeed oo si walba ugu hamuun qabay isla markaana sugi la'aa waqtiga ay Khayre ku kici doonto duufaan siyaasadeed oo salfata. Balaayadu waxa ay bilaabatay markii la isugu tagay Jabuuti si loo furo wadahadalkii u dhexeeyay xukuumadda federaalka iyo Soomaaliland. Khayre iyo Farmaajo waxa ay awood badan geliyeen in la qariyo khilaafka iyo kala duwanaanshaha u dhexeeya labada xafiis. Horaantii Juun 2020 waxaa xoogaystay khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxa uu gaaray heer baarlamaan. Ha yeeshee guddoonka labada aqal ee baarlamaanku marna ma awoodin inay isku dayaan xal u helidda khilaafka. Taas beddelkeedana guddoonka golaha shacabka waxaa loo arkayay inuusan la safan karin xafiiska ra'iisul wasaaraha, halka aqalka sarena ayba si caddayd aragtidiisa ku wajahan madaxtooyadu. Shirarkii dhuusamareeb 1 iyo 2 ayaa bannaanka keenay xurgufta madaxweynaha iyo Xasan Cali Khayre. Arrintu waxa ay sii kululaatay markii madaxweynuhu dareemay inaysan wada jirin isaga iyo ra'iisul wasaare Khayre. La taliyayaasha madaxweynuhu waxa ay si kaftan ah ku sheegeen in baardaajinta Khayre ay sababtay inuu aqoonsan waayo khadka cas ee aan la dhaafi karin, sidaas awgeedna ay madaxweynaha la noqotay in isku haynta hay'adaha dowladdu ay ka muhiimsan yihiin isku haynta isaga iyo saaxiibkiis Khayre. Haddaba 42 bil kadib, Xasan Cali Khayre geedi oo xilli habeena ku qoray bartiisa Facebook inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynuhu, suurtagal ma tahay inuu noqdo madaxweynaha 10-aad ee bedelaya madaxweynihii u soo xushay inuu noqdo wasiirkiisa 1-aad? Warkaamiyihii marka waxaa ka asagsan ka maalinti midka maalintii la isu sheego
ويقولنا حنت تالي يا بيك ما اللي سوشي يجري ما أنت وإلهي ما أنت.